ay soomaaliyeey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda hoose ee dowlad goboleedka Jubbaland mudane general maxamed warsame darweesh oo shir jiraa'id qabtay ayaa ka hadlay xaaladaha fatahaadaha wabiga shabeelle iyo jubba ee soomaaliya ay sameeyeen waxa uu ummadda soomaaliyeed ugu tacsiyey dhibaatadii ka dhalatay fatahaadaha uu sameeyey wabiga shabeelle gaar ahaan degmada balad weyn ee xarunta gobolka hiiraan taas oo biyaha wabiga ay ku fataheen xaafado badan dadkii deganaana ay ka gureen dadku dhintay fatahaadaha ayuu ehelkooda ugu tacsiyey wasiirka isagoo ugu baaqay ummadda soomaaliyeed inay isgarabsadaan marka xaaladahan oo kale la wajahayo loona baahan yahay isku tashi la sameeyo dowladda soomaaliya iyo guud ahaan hay-adaha ka shaqeeya arrimaha gargaarka iyo bini-aadamnimada ayuu ku codsay in ilgaar ah ay ku eegaan xaaladaha fatahaadaha dalka ka jira isagoo sheegay in loo baahan yahay gurmad deg deg ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda hoose ee jubbaland mudane jeneraal maxamed warsame darweesh oo arrimahaasi ka hadlay ayaa yidhi inaa lillaahi wainaa ilaahi raajicuun waxaan awalan marka ugu horeysa aan tacsi u dirayaa ummadda soomaaliyeed ee gobolka hiiraan magaalo madaxda beledweyne iyo inta ku xeeran dhibaatadii masiibada ahayd ee fatahaadda wabigu uu geystay oo ay mas-uuliyiin ku nafwaayeen iyo dad badan oo shacab ah kuwo badanna ay ilaa hadda geedaha korkooda saaran yihiin iyagoon dhulka usoo degi karin iyagii caruurtoodiiba sidaas darteed intii dhimatay waxaan leenahay ilaahay ha u naxariisto inta noolna waxaan leenahay ilaahay ha badbaadiyo ummadda soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa iyaga iyo inta annaga nala nool oo iyaguna maanta iyo shalay ay fatahaadu tan iyo doraad ku socoto intaba waxaan leenahay soomaaliyeey yaa maali jiray bay maanta taagan tahay nin walbo meeshaa joogto marada dhexda uga xiro ilaahayna waxaan uga baryaynaa ummaddaa in ilaahay farad khayr qaba u furo ilaahayna ka badbaadiyo masiibadaas biyuhu waa masiibooyin halakooyinka ilaahay ummadda ay ku halaagato weeye ilaahay waxaan uga baryaynaa in ilaahay ka badbaadiyo cawl khayr qabana ilaahay ugu bedelo intii dhimatayna ilaahay waxaan ugu baryaynaa naxariistii janno jannadii farduuse ilaahay inuu geliyo dembigoodana uu dhaafo intaas ayaan iyagana leenahay inta kaleetana ilaahay waxaan ugu baryaynaa inuu si deg dega farad khayr qaba ugu furo soomaalidu gobollada waxay ka bilowday gurmad yaa soomaaliya ahayd aad baan u burinaynaa arrintaa annaga jubbaland qaybtayadan haysatana waxaanu ku dadaalaynaa inaan wax ka qabanno gurmadka walaalaha iyagana inaan ka qayb qaadano magaalooyinka buurdhowo baardheere bu-aale iyo deegaano dhowr ah oo kasan gobolka jubbada hoose oo ay goob weyn ku jirto ayay ka jiraan fatahaadaha ay sameeyeen wabiyada jubba iyo shabeelle waxaana ku barakacay dad badan oo u badan beeraley dhowaan ayay ahayd markii wabiga jubbo uu ku fatahay qaybo ka mid a xaafadaha magaalada goobweyn ee gobolka jubbada hoose halkaas oo ay dowlad goboleedka jubbaland ka samaysay dadaalo dhowr ah oo ay ku xirayso goobaha uu ku fatahay biyaha wabiga waxaana lagu guuleystay in la xiro ilaa saddex farood oo biyaha wabiga magaalada ku sii deynayay waxaana goobtaasi tegay markii hawshaasi la dhameeyey madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland mudane axmed maxamed islaam isagoo u kurgelayay inuu arka xaaladda ka jirta halkaas iyo saameynta biyaha ay geysteen iyo sidii ay dowlad goboleedka jubbaland ugu guulaysatay in ay xakamayso fatahaadii halkaasi ka socotay axmed maxamuud jaamac warbaahinta dowlad goboleedka jubbaland kismaayo